هذا خير شرفتله إن مروي مدنيال جيومتري وان كجرني هذا وحين أركينا quadrilaterals إن quadrilaterals وحلو يقانا إن quadrilaterals وواح أفر دين عليه quadri وأفر laterals نوادين عيو soo shayga afar dhinac waxa loo yaqaanaa oo geometry qaab geometry leh waxa loo yaqaanaa quadrilaterals quadrilateralsku way badan yihiin qaar kamid ah hadaynu ka soo qaadano waxa uu horeeyo square-ka oo afar dhinac leh square wuxuu leeyahay afar dhinac oo siman 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 afar xaglood oo siman uu leeyahay waxa ku xiga rectangle-ka ama rectangle-sku mid kasta wuxuu leeyahay dhan walba laba dhan oo iska soo horjeedaba way siman yihiin way isleeyihiin soo dhankan iyo dhankan way isleeyihiin way siman yihiin kor iyo hoosna way isleeyihiin sidoo kale trapezoidku xoogaa buu ka duwan yahay labada dhan kor iyo hoos way siman yihiin laakiin isma leeka markii la isku xiro marka laba meel oo jiifa isku xiraysa trapezoid baa loo yaqaanaa asaga trapezoid parallelogram usually waxa la iska yiraahdaa wax labada dhinac oo kala duwan ka siman iska leeg labada dhinac oo kala duwan labada dhinac iska soo horjeeda parallelogram waa kan wayna isleeyihiin wayna siman yihiin rhombusku wuxuu parallelogramka caadiga uga duwan yahay rhombusku wuxuu weeyaan afarta dhinac buu isleegta afarta dhinac waa isleegta square-kiina maaha oo square la jiifiyay xoogaa la riixay baad moodaa inuu yahay kite waxa loo yaqaanaa kite ereyga waxa loo yaqaanaa kite waxa la yiraahdaa kite waxa la yiraahdaa kite waxa loo yaqaanaa ibitay xamar waxa laga yiraahdaa ibitay qolaba wax bay dhahdaa kolbe hadee waaya inka isoo sheegi doona wixii meelaha laga dhadho bal isoo warrama warka isiya kite hadii af Soomaali fiican loo hayo ya ibitay hay waan ka soconaynaa qaababkii hadaynu inta kaga hadalno waxaan ku xijinaynaa triangles waa saddex anglesna waa xaglo trianglesku waa wax leh saddex xaglood kan oo kale 1 iyo 2 iyo 3 marka dhowr nooc weey kan ugu horeeyo waxa loo yaqaanaa right angle ama right triangle macnaha waxa loo yiri laba isku taagan jiifka hoose iyo tiirku isku taagan yihiin si wanaagsan bay isku taagan yihiin oo qalqalooc ku jirin waa guriga meeshu isaga yimaado labada dhinac oo kale halka waxa loo yaqaanaa baalka triangles waxa loo yaqaanaa right angle equilateral waxa la yiraahdaa mid ka siman saddexda dhinac 1 iyo 2 iyo 3 isosceles waxa la yiraahdaa midka ay ka siman laba dhinacna uu ka duwan yahay scalene waxa loo yaqaanaa nooc aan dhinac la mid ahayn dhinac walba dhinac kale waa ka duwan yahay afartooda maxay kala yihiin right angle waa 90 degree right angle-ku xagasha markii la xagal quman bay Soomaalidu dhigi hadii halka meeshaas guriga uu ka laabmo waa 90 degrees waa 90 degree equilateralka laba dhinac baa siman laba dhinac baa isla eg يعني دين واسمين isosceles kana equilateralka waxa isleeg saddex dhinac isosceles kana waxa isleeg laba dhinac scalene kana cid leeg ma jirto aynu xogaa marka calculation aadno aynu area-da iyo perimeter-ka si looga shaqeeyo bal aynu galno perimeter-ku waxa la yiraahdaa wareeg meesha sida guriga wareegiisa oo kale markii lagu soo wareego dibadda looga soo wareego waxa la yiraahdaa perimeter area waxa loo yaqaan intuu buuxin karo oo ku fadhiyo ayaa loo yaqaanaa shaygu example aan ka shaqeynaa yar oo ku saabsan perimeter-ka iyo area waxa lagu helaa ballaarka oo lagu dhuftay width-ka length times width dhererka oo lagu dhuftay width ballaarka so length times width marka square ko kale aan ka bilowno square ko kale hadaan ku iraahdo soo hel intaan ku siiyo fine hadaan ku iraahdo the area and the perimeter of the square hadaan ku iraahdo ama kuma suuro 5 dhinac ku dhigo calaamadahaas lagu gartaa inay isleeyihiin halka haday ishobine ka soo muuqato afar tilaab waxa la mariyaa tilaabo alif iyo alif marka waxaad garanaysaa inay isleeyihiin markaas waxa leedahay labada dhinac isku dhufo length iyo width-ka
shan ku dhufo waa 25 waa area di perimeter ku waa soo wareege waa 5 iyo 5 iyo 5 iyo 5 waa 20 ama 5 afar ku dhufo waa 20 triangle ka waran triangle ku waxa la isku dhufanayaa height ka dhererka ah waxa lagu dhufanayaa hoosto base ka ah waxaana loo qaybinayaa 2 hadaa rabto area in heshid marka waxa leenahay height ku dhererku waa 3 soo ma aha height ku waa 3 base hoosana waa 2 maxaa loo qaybinayaa marka oo 2 loo qaybiyo 3 lagu dhuftay 2 oo 2 loo qaybiyo maxay noqonaysaa 3 feet oo square marka perimeter wuxuu noqonayaa 3 lagu daray 4 lagu daray 2 wuxuu isku noqonayaa 9 feet uu noqonayaa 9 feet area ka waran area waa dhererka oo lagu dhuftay widthka ballaar lagu dhuftay dhererka lagu dhuftay ballac waa rectangle-ka labada dhinac ka siman sidoo kale hadaan ku raadin dhinacna waa 7 dhinacna waa 4 isku dhufo 28 feet oo square haddaad laakiin raadinaysa perimeterka haddii laba dhinacna isku daro 4 iyo 4 dheh laba dhinacna isku daro 7 dheh halkaas waxay isku noqonaysaa 22 ama may ka dhaho dhinacaan laba laab waa 2L dhinacna laba laab waa 2W 2L waa 2 afraad waa 8 2W waa 2 toddobaad waa 14 isku daro waa 22 noocan kale waxa loo yaqaanaa trapezoid ki weeyaan marka asna sidoo kale height ki waxa lagu dhufanayaa bases ki oo la isku daray waayo base kan kore iyo base kan hoose waa kala duwan yihiin maadaama ay kala duwan yihiin labadooda waa inaynu isku darnaa marka isku darnay waxaana loo qaybiyaa 2 hadda dhinacaan waxa weeye 3 dhinacaana waa 6 marka 3 iyo 6 isku dar waa halkaas waa kaas waxaad ku dhufanaysaa height h waa 4 dhererku 4 waa kan 4 aad ku dhufan lahayd waxaad ku sii dhufanaysaa ama u qaybin doontaa 2 u qaybin doontaa aan fiirino 4 3 ku dar waa 9 4 ku dhufo waa 36 2 u qayb waa 18 adoo ku noqo perimeter kiisuna waa wareegaasoo waa 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 la isku daro waa 18 feet kan waxaad arkaysaa perimeter kiisa bal ka fakar ka shaqee ansarka ku sheegay kana perimeter kiisa area dis maxay noqonaysaa ka shaqee area da kan hore waxay noqonaysaa labada dhinac isku dar 17 waxaad ku dhufanaysaa 4 labana u qaybi waxa weeyaan 34 kana sidoo kale ayaad uga shaqeynaysaa intaas ayaan joojinayaa ilaa 10 dambe wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.